waxa xiran saxufiyiin ba xiran muddo imika laakiinse waxaan cadeynaya oo aan qiray inaan si sharci ah loo marin xarigooda inuu xarigoodu u muuqdo mid siyaasadeysan oo aan sidii loo baahnaa intii uu lahaa hadday tahay mihnada saxaafadda dembi ka dhacay intii uu lahaa iyo sharcigu siduu tilmaamayay dee si ka duwan baa loo maanisgareeyey loo maamulay imika waa la siyaasadeeyey waa la barbagaandeeyey boqol wax baa lagu furay boqol tashwiish baa lagu furay waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka hambalyeeyo xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta mooshinka keenay golaha ku saabsan xeerkii saxaafadda xeerkan in badan buu soo jiitamay xukuumadihii kala dambeeyey dalka soo maray mid walba wuu horyaalay xeer ummaddana dhaqa saxaafaddana dhaqa nin walbana xuquuqdiisa dhowra in la helo waajib bay ahayd muddo badan baa laga meeraystay maanta farxad bay ii tahay run ahaantii waanan hambalyeynayaa in xildhibaano xilkas ah oo wadaniyiin ah oo gudanaya xilkoodii iyo waajibaadkoodii intay isxilqaameen ay mooshin ku keeneen xeerkii aad baan ugu hambalyeynayaa golaweynaha baarlamaanka Soomaaliland waxaan ka codsanayaa oo nagu baaqayaa xeerkaas inuu noqdo mid dhaqan gala oo la ansixiyo oo golahan ka baxa oo isagoo tibabtiran oo leyska kaashaday oo daneeyayaasha oo dhammi ay qayb ka yihiin oo saxaafaddu qayb ka tahay oo baarlamaanku qayb ka yahay oo ciddii kasta ee danaynaysaa qayb ka tahay xukuumaddu qayb ka tahay inta laysugu tago xeer wax ku oola oo ina dhaqa inuu noqdo oo golahan ka soo baxo xeer marka la sameynayo waxaa loo sameeyaa qarniyo ummaddu inay ku dhaqanto waxaa loo sameeyaa boqol sano boqol iyo konton sano laba boqol oo sano inuu noqdo xeerkaasi mid shaqeeya xaalad maanta taagan iyo dan shaqsi ama mid siyaasadeed oo maalin la leeyahay xeer laguma saleeyo waxaan u soo jeedinayaa golaha inuu noqdo xeerkaasi mid ka fog noocaa inuu noqdo mid ka fog danaysi mid siyaasad ka fog mid mustaqbalka iyo jiilalka dambe ummaddeenna loogu talagala inuu anfaco inuu noqdo laysu kaashado wax layska weydiiyo laga wada qayb qaato daneeyayaasha iyo cidda ay khusayso dhammi ay samayntiisa ka qayb qaataan oo wax laga siiyo ayaan golaha u soo jeedinayaa midna fursadan baan uga faa'idaysanayaa maanta waxaa xidhan saxufiyiin baa xidhan muddo iminka kiiskoodii maxkamad buu ku jiraa ma doonaya inaan ka hor dhaco laakiinse waxaan cadaynayaa oo aan qirayaa sida xildhibaanku sheegayay inaan sifo sharci ah loo marin xarigooda inuu xarigoodu u muuqdo mid siyaasadeysan oo aan sidii loo baahnaa intii uu lahaa hadday tahay mihnada saxaafadda dembi ka dhacay intii uu lahaa iyo sharcigu siduu tilmaamayay dee si ka duwan baa loo maanisgareeyey loo maamulay imika waa la siyaasadeeyey waa la barbagaandeeyey boqol wax baa lagu furay boqol tashwiish baa lagu furay waxay ahayd saxaafadda dembiliyaal maaha marka ninku saxaafadda uu dembi ku galo mihnada saxaafadda hadduu dembi ku galo nin saxufi dee tuug maaha guri usoo dhacay nin qori qaatay oo burca doqda wax dhacayna maaha ma qaba jirto sabab loogu qaado xeer ciqaabeed sabab loogu qaada meesha ma taalo maxkamadaha waxaan ka codsanayaa noqon mid ciqaaba waayo dembi ciqaaba oo nimankaasi ay galeen ma jiro de kiiskoodu waa madani madaniguna dariiq loo maruu leeyahay qofku isagoo bannaanka joogaa dacwad lagu oogaa xeeraanto haday dacwa garyaqaanka dowladda hadday dacwadu qabo xukuumaddu dacwad qabto isagoo bannaanka joogu dacwadiisa maxkamadda geysan lahaa lawyerkooda qabsan lahaayeen halkaasaa loogu garnaqi lahaa dabeetana haddii lagu helo markaa wixii lagu xukumaya ha lagu xukumo laakiin qaabka iminka loo maray ee saxufi kamara sito dariiq maraya waa saxufi yani loo xidhaya waa maaha ma waafaqsana xeerarkeenna waan ka xunnahay waan ka soo horjeednaa waan cambaaraynaynaa waxaan leenahay dariiqa sharcigaa cid waliba ha ku soo leexato run ahaantii mar labaad baan u mahad celinayaa golaha iyo xildhibaanadii mooshinkan keenay waxaan ugu hambalyeynayaa isxilqaanka iyo dadaalka iyo wadaniyadda ay sameeyeen iyo dareenka ay nala dareemayaan dhibka haysta bahda saxaafadda Soomaaliland dhibbaa haysta maanta weyn aada culus waxaan filayaa intii xukuumaddani joogtay xarigii ugu badnaa saxaafaddu ku dhac wixii xukuumaddani soo maray o dhan waayo shan iyo toban saxuufi oo maalin keliya la wada qabto oo qaarkood suuqa iska mariyeenoona howlgalba ku jirin xukuumaddanu bay ka dhacday waxaan jecelay xukuumaddayada anigoon nabcayn anigoon ceebaynin anigoon waxba ka sheegayn inay sharciga usoo laabato
إن شرعي قال له يعني إنا وحين قوة الصعون ده ميل كو قاري كرنا وحكون قون كرنا وشرعي قال نقول له إلاليو نقول بينو شرعي سدنا عكا إلاليو مرسى دحاط بنو مهدنا قيا صحافة سوماليلان إن روحان تيدال بدن بيكا قلين قمال ميه قران نبدا سيدي وحوية تبينيين دباتو ينكي ديساستر كينا قود عاية دبكي كمي دها سيدي أوباهيين عالم كو قبان ديجين أمد أدون كودن تشكو دين وغو سوچيدين وانوغو مهدنا قيا وحان إذن لا يهي وينو جوليسنا دالكينا هل كاكودا هدالنا وينو كجود بينا عقبات كستي ترون تركستو وينو قهرت ما هذا بارلمك سومالنا ساسي لك بان مرلا بعد يمرس الدحات بقوم هنقيا وحنا رجينا إنه كصبحه حير إنه وضع فعه.